waxay sheegtay wasaaraddu in guud ahaan buuggan aanu ka turjumaynin waaqica awoodda caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna. Adigaan ku weydiiyey buugga waxa ku qoran qofka in lagula tacaalo geedka qumbaha iyo jijinka, miyaad garanaysaa labadaa geed Soomaaliland ma ka baxaan? Buugga Soomaaliland soo saartay bugga lixaad waxa ku cad oo ku qoran sida marka Soomaali loo turjumo xaalada haddii ay jiraan endemic ah ee Sri Lanka bukaanka la yimaada isaga oo leh xumad wadata, madax xanuun, buruq xanuun, dhiigbax, xinjirow ay yaraadaan, waa in loo tixgeliyaa xanuunka dangwaafifarka. Waxay ilaaween wasaaraddu inay xitaa halkii ay Sri Lanka ku qorayd xitaa inay ka bedelaan Soomaaliland ku qoraan oo ay waxa weeye waafajiyaan kontagaska. Toddoba tixraac ay soo xadeen waddankeenna laguma dabaqi karaayo waxaa ku jirta in bukaanka uu cabo biyaha geedka qumbaha. Soomaaliland qumbaha ka baxa oo halkii laga helayaa qumbe. Waxaa ku jirta boggiisa sideedaad wax la yidhaa geed la yidhaa kinchi, ma garanayna inuu kinchi wax lagula tacaalana garan mayno waddamada Aasiya laga helaa. Taasina waxay si cad kuugu sheegaysaa xitaa inaan editoriskii buuggan soo download gareeyay internetka la soo degay aanay eegin waxa weeye waxyaabaha la heli kariyo waxyaabaha aan la heli karaynin. Buuggan wasaaraddu waxay aad ugu celcelinaysaa in dengue fever-ku aad ugu caan yahay waddankeenna. Halkaas waddankeenna inagu caan kuma aha dengue fever-ka, macnaha weli waxay sii socotaa Sri Lanka iyo waddamada Sawdeeshiyo caanka ku ah. Sagaal tixraac wuxuu sheegayaa bukaanada uu ku noqdo xanuun kari mid daran, kuwa galo xaalad adag oo shok ah, in islamarkaana ka soo kabta in laga yareeyo faleembooyinka biyaha la siinayo, saacadaha la siiyo xaddi go'an. Adduunyada kale waa ka macquul, waayo waxaa jira mishiin la dhex geliyo faleembada oo ku xisaabinaya saacadaha markay saacaduhu dhammaatana joojinayo biyaha. Innaga markaa maxay ugu tala galeen markay leeyihiin saacaddiiba intaasi aad bay ugu adagtay in qofka neerasta ah ama beeshinka beeshin walba ku soo noqnoqoto saacad saacad, maadaama aynu ognahay awooddeen. Taasi waxay keenaysaa in qofka faleembadu iskaga socoto oo dhib ku keento. Toban, wasaaradda waxay tiri caafimaadku wasaaraddu waxay sheegtay in qofka aadka u xanuunsanaya mar walba jeek la jeegareeyo oo loo sameeyo electrolytic oo loo sameeyo waxa weeye dhakhaatiirka baasitiga inagu meel walba ma joogaan cid jeegaraynaysa. Awooddeenna iyo dhaqaalaheenna intaba waynu ognahay in si laakiin la sameeyo, taasay dadaalaan way wanaagsan yihiin. Waxay sheegtay wasaaraddu in guud ahaan buuggan aanu ka turjumaynin waaqica awoodda caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna inaanu ka turjumaynin. Waxaana ka habboonaan lahaa oo inaafici lahaa qaran ahaan, ummad ahaan, in inta la soo download garaynayo ee laga soo xadayo guidelines Sri Lanka, in Somaliland mid loo sameeyo ama la soo qaato WHO standard ahaan, ama kan laftigiisaba la deegaameeyo oo la yidhaa maxaa la heli karaa maxaa la heli karin. Somaliland loo sheegaya qof kasta buuggan cidii heli kartaa inay akhrido, horta beej loo akhriyo, maxaa suuragala la eego, maxaa inaga inoo Somaliland ka suuragala caafimaadkeeda, dawadee la heli karaa, guidelinkani ma ku habboon yahay, dunida waa la kala qaataa. Waxa weeyaan guidelineskan, laakiin dee in lasoo qaato dalalka inala jaarkay dabeecad ahaan iyo nolol ahaan iyo dhaqaal ahaan ba ahayd. Adigaan ku weydiiyey buugga waxa ku qoran qofka in lagula tacaalo geedka qumbaha iyo jijinka, miyaad garanaysaa labadaa geed Soomaaliland ma ka baxaan? Macnuhu waxa weeyaan in la deegaameeyo ayaa ka horeysa in dalka lagu qaybiyo buugaan suuragal ahayn oo aan dalkeenna iyo dadkeennaba aan wax u soo kordhin. Intee lacag ku baxay? Intee lacag ku baxay? Wallaahi taas su'aasheedu waxay noqonaysaa inaad weydiisaan ciddii qabatay sashankan iyo shirarkan iyo kambeynkan, waa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waad soo weydiisaan shantii cishee la diyaarinayay wixii lacag ku baxayna idinku soo baadha saxaafad. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
دهبشيل هول فضيديها جمال يديد.